dhammaan asxaabta shabakada Sudgurus waa salaamay. Waa anigu Cabeed Daahir oo si kal iyo laab idinku xiisay barnaamijkeeda ka soo jiray Jeneraalka, oo ayaanta dibdhac weyn ku imaanay oo yacni muddo hal bilaa yacni fiidiyo waa soo gelin sababo jirta awgeed. Marka fiidiyo aad ka xiisa badan arday ayaa waxooga soo codsameynaha. Ayaanta waxaa jirto yacni in Facebook laga qabto tartan maamul goboleedka oo lagu codeynayo yacni qaab yacni in yacni haddii like saartid uu yacni hal maamul goboleed uu yacni codka u raacayo, haddii ay love saartidna uu maamul goboleed kale uu raacayo. Marka qaabkee loo sameeyo ayay dhaheen codeynta noocaas oo kale ah oo annaga u samayn karnaa. Qofka markuu like saaro oo kale hal mid u celismeeya yacni waa void, void ball aa lahaa qaabkee loo sameeyaa. Marka fiidiyo aad ka xiisa badan ayaa idinku bari doonaa. Okay, daawad yaal, marka u horeyso waxa baahanta barnaamij loo yaqaan live ball oo aad ka heli karto play store-ka iyo yacni website walbo ama yacni browser kasta aad ka heli kartid haddii yacni aad ka raadisid. Haddaba barnaamijka ayaa soo furanaysaa, live ball ayaa loo yaqaanaa. Okay, waa kana barnaamijka qaabkan ay u soo baxayaa. Marka laba shib waa dooran kartaa, haddaa rabto in sawir aad yacni ka samaysato qaabka staticas oo image ballka ayaa ku dhufanaysaa. Haddii live aad yacni inaad live ka dhigtid live ka ayaa ku dhufanaysaa. Haddaba ardaygu wuxuu soo weydiinaa waa live qaabka sidaas lagu sameynayo live-ka. Okay, kadib live ayaa ku dhufanaysaa. Okay, daawadayaal, live-ka hal mar riix. Okay, live markaa riixay waa kana qaabkan ay kuu soo bixi doonto. Halkan ay ku qoran tahay who's your favorite rapper, halkaas aad u jeeddaa wadayaal waxa jeceshahay marka gelinaysaa. Waxaa leedahay kale maanta kale waxaa dheelaysaa daawadayaal galin mudug iyo maamul goboleedka Jubaland. Marka halkaas waxaa ku qoreysaa galin mudug, okay, fc Jubaland. Okay, daawadayaal, oo maanta 2-1 Jubaland ay ku badisay, hambal yaa leena daawadayaal. Okay, laba image ama hadaa rabto wax badan soo geli kartaa, macnaha dad badan oo codeba dhigi kartaa. Saxaab 5 fanaan camal ayaa soo saari kartaa, 5-taas fanaan ayaa macnaha mid laago oo lagu codeynaa, mid lofa lagu codeynaa, mid xanaaqa lagu codeynaa, mid bisa ka dhigtay ay noqon doontaa. Hadda laba ayaa noo saaran, halkan ayaa ka xulo doontaa inta tiraaribtid 4 ugu badan. Image ka koowaad halkaas ayaa ugu dhufanaysaa. Image waa darixid galleriga, qaybta galleriga ayaa yacni aad kasoo xulaysaa. Okay, daawadayaal, qaybta gallery lacala hadaa taabto oo ujeeda sida tan ayaa soo baxayso. Okay, waa kana maamul goboleed koowaad waa soo saaray. Image ayaa haddana taabanaya daawadayaal, saa ujeedaan Jubaland ayaa soo dooray. Ujeeda labadii maamul goboleed waa kuwaas oo soo dooray galmudug iyo Jubaland. Okay, daawadayaal, kadib calaamadaha waa kana love iyo yacni calaamadaha waa kuwaana waxaa horta ka dhigi kartaa like. Hadda like aniga dhiganaya, like aniga horta qusila ka dhiganaya, waxaa uu cuday. So halkani waa everyone aa ka dhigi kartaa ama preferred kaliya waa ka dhigi kartaa. Hadda aniga waxaa u baahanahay only me because barnaamijku waa tijaabo. Facebook in waa inaa ku xirtaa Facebook, hadda ugu xiran yahay ujeeda boor saaxiibaan. Kadib publish on ayaa leedahay daawadayaal, saa ujeedaan wuu publish garanayaa, wax yar ayaa sugeysaa kadib ilaa uu kaasoo dhahayo streaming ball wuu socdaa. Hadda stop halkaas ka stop gare kartaa. For example, hadda Facebook aan galo live kini ayaa si toos ah ula socon karnaa. Qofkii hadda Facebook ku soo biira ama live kini arka oo like tabta ama heart tabta, labadaas maamul goboleed ayuu codeyn doonaa oo hadhowtu waa yacni calaamada ay raaci doontaa. Okay, daawadayaal, haddii yacni hadda Facebook ina fiirino refresh ku sameynayna page kina si video live kana waragno. Okay, waxaa aad iyo aad xumahay yacni in qadku uu si daciif u og yahay oo live kii uu isoo saarin macnaha. Okay, waa ujeedaan daawadayaal, halkan hadaata waa kana 4 hours ago ayaa sameynay Jubaland fiis galmudug. Okay, daawadayaal, ujeedaan qaabkaas ayaa u sameynaysaa. So hadda live-ka hadda qadka oo xun awgiisa ayuu iga daciifsan yahay, laakiin wuu soo baxayaa. Marka waa kana halkaas ayaa qofkii hadda like taabta Jubaland ayuu codeynaya, qofkii love taabtana galmudug ayuu codeynaya, saa ujeedaan labada calaamad saas u kala saarna doonta. Okay, hadda midka hadda aan sameynay ee u baahanahay inaan aragno waa qasab inaan aragno si inaan ku caddeeyo yacni in barnaamij sax u yahay. Marar badan aan sameeyaa aniga markii laba galmudug laba gobol ay dheelayso kale barnaamij aad iyo aad u sameeyaa daawadayaal, si kale laba wali u sameeyaa daawadayaal. Okay, marka daawadayaal aad iyo aad ay u faa'iideysan kartaa barnaamijka aad ku xiisa badan waxaa rajeynayaa ardayga soo weydiiyey ama shaqsiga soo weydiiyey inuu ka faa'iideysto oo yacni hadda kadib uu barnaamijka aad ku xiisaa badan adigoo Android ka isticmaalaysa aad uga habeyn kartaa. Waxaaba kombiyuutar aad u baahneen ayaa sidan ugu coday kartaa daawadayaal.
dawdayaal waxaa aad iyo aad xumaa qadka ugu xun in barnaamijkan ay soo saareen. Marka qaab kaas fudud ayaa u sameyn kartaan, waani wac beedaar ay loomin inaad subscribe ku sameysaan channelka, sidoo kale video waa laag saartaan wixii faalaha mas'uulaha qaybta commentka na wareebtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.